waxaan ku dhahay bari uu baxayaa sharma laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years saddex sano miya macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uulka noqdeen wuu bixi karaa ingiriisku ka degayaan sharma bishaan dhammaadkeeda puntland xalfadeeda sweden uu ka degayaanmari karaa saddex sano ha oo international ugu dhufsan baasboorka jibuutiyaanka saddex sano ugu dhufsan dee saddexdaa sano oo fiisada ugu dhufsan tahay hadduu inta tago maxkamadda tago gabar dhab isku siiyo wallahi bilahi smogud bardaskiisanadhinaka looga socdo uga dhaabixi karaa siri waxaa la dhahaa cedar cultural community center dadka way keenaan waa ogeyd b k ingiriiska la keenay uu joogo wuu laabtay remember markaan maraykan imidba shaqalayga raadiwaga buubuuxiye markaan maraykan imid warqad dheer ma sharma wuxuusina ogeey dad maraykan dhowr sano shaqaynaye saddex beri oo lacagtiisa ku sameeyey sharma boy funna maraykan maba taalo fun waxay taala afrika maya wiilkan wuxuu wataa baasiboor diblomaasiya oo jibuutiyaan ah waxa ugu dhufsan warsuguu wataa anaa ogey waxaa ku qoran jibuuti diblomasiya ku qorane fiiri waxaa ugu dhufsan fiisa saddex sano ah macnaha daamins tuurkiisa markuu dhameeyey waa fanaan waa la aaminay trusted worted waaye waxaa ku dhegan fiisada maraykankeed yurub dhan uu soo mari karaa maraykanna uu ku soo laaban karaa anytime uu rabo gaal fareenteeda u socdaa dhihi karaa saddexdaa sano markay dhacdo fiisadaas waa inuu dib usoo dalbadaa haddana dee weligiima saasu ku jiraya marka qofku waxa u fiican dee inuu barteys kala furtee roses kale waa loo wadaa laakiin meeshaan kaagama sheegi kara dee meesha waa public waa tiktok dee adigu waa iska gara kartaa hadda labadan beri intuu joogaa laga yaabaa dhaqdhaqaaq badan buu suubiyey wuxuu sameynaya mataqaana maha dee kanlemo derbicagasaar ma ciyaada derbicagasaar xamba waxay ugu soo gaadhay dhaqdhaqaaqa uu sameynaya xitaa labada lugood buu kor u qaaday ma garatay meel fiican bay rabeen inay wixiisu tagaan ma garatay haddee kan leemoho waashiino wayde adiga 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 fiiri waxaad samaysaa adiga istuudiyaha tag saddex heesood afar heesood soo qaad naagaho dhan bay ku ceysanaya maya waa ilowday niyo dardaaran fiican maada siin amaar amaar may maqhabar yar anaa kulaaogaado idhegeyso waxaa samaynaysa inaa kuu sheega istuudiyaa tegeysa saddex heesood baa soo qaadaysaa saddexda hoosood kadib dagaal baa gelaysaa fanaan kalaa la dagaale waa garta qabiilkaaga kuusoo hiilina ku samaynayaan horta sharma wax ma fahma dhaqdhaqaaq oo amaar kaaga sheekeenaya asaa sharxa ku qaatay somogud waa fahmay wallahi amaar asaa sharxa ku qaatay war toobigaas naga bedela ninkan maadisiigo sheekada naga bedela magaca kuu bixiyay meegaag biya magacaad meygaag niyo wallahi bilaa waa nin raga walla meygaag waa shaydaan meygaag an waa ka dambeeya qol yar halkan intuu furto ma arag buu kuleey aniga cidan shaqo kuleh mala wixii la caynaya ha la caayo markaasu wuxuu isku soo saaraya intii oday lasoo qaban waayo qolalka hoosta dhiib soo saaraya se mid walba maiku ciil qabaa laakiin ninka keliya iga qasulsiiyo marka qol soo furto waa hanad qali intuu qol soo furto wuxuu rabaa inuu asaga keligiisa la maanto wallaahi ani ma dhihin hanadoo waa maqlaysaa wallahi waa ku difaacaya inaad erkay waaye qol bu wallaahi aniga horta firi
أقول بقولي هاي ما ولقي انتو قرص قف موسى دوقي ولتي فيري قرط مهدي ولقي انتو قرص وفرطي قف موسى كل جوا وحكي عليه انتو دعات قصة قفين وكل جوا قف كهذا القفص هذا مبت يسفر ما قال دعم يا كايلي يا مفرطان قرط أنا هل دوانا خالد هل دوحان سكبر أنا هذين أرتوب جانا نقدر هذين هذا النعوة روا ما يدي هل هل كنيديو قال صوب القنيات هذا صوب القنيات دي تقرد هذا صوب القنيات قلب خال لك ايو دويتبتي اي اي المركان كذا دعينا انا وحنا يا دحين اي ديالك دتشبير هي ما روسي ديالي اساس تاو سوق دتيبير وعلك وعلك دلمال لويت ميشا وح كلها بقرد مركان هذا رو نغدا يعني كاس بقرد وح كلها بقرد هذا نعم سوقات نعم سوقات وأدري يحو ما كان إنفيت كنا سوق قاري إنكلا I think قدر بخ قاري إنفيت ما أدري كبح سوالا نعم شر كيورا شر سوق عن تحرية فريا هذا سوق المرك هذا سوق إنفيت كورا وليك وجرة أما قول خ كبح كسوالا niyo qulahaas ma iska qaban qulahaas niyo waayaan tan ha hadii soo gash walaay la qulahaas ibillaahi talaahi aniga buu qofka live ma ku soo galo 1 hour ku jiro 2 hour shan qof buu haa mal imaqla ha okay afti haye ha ku soo gash okay markii qofka mahdi ciiro qof hal saac live ku jiraayo ama 40 minute hadda igu dirtid ama 2 hour hata okay why because laba saac ay waa adkaysan kara laakiin se hanad qaliif 7 hours consecutive ah ama 24 hours oo live ah waa laga baxaato wax laga maqnaana 30 minute hadana waa lagu soo noqora meeshii sheekada laga bilaaba waa dhaxsa hanaya miya bareeg ma qaadanayo overtime kula aada ilaahay ha ku dar No, aniga maya aniga hana wallahi saaxiibaanahay qolkiisa waan taga oo i respect garayaan ciima ku xamaneysiin dhahna marab dadkan comment ku dhiglan waa rufiyamin ugu sabuurada ugu qoraayaan asaga laakiin wuxuu ku fiican yahay comment ma akhriyo moqti comment ma akhriyo aniga ku comment ma akhriyo wallahi comment ma akhriyo ana maalmo wuxuu leeyahay thank you dhamaan dadka maanta oo dhan ii amaanay comment ugu kulay asaa iska dhaadhiciray la amaanay ka dadka dhan way caynoyaan و عرمادي تدوصع هذا هذا فيسبوك هذا وسميستي يوتيوب ما قرات نعيب ها هو سبسكرايب او صار انا هو كدنبياب اسكي اه نيكا سؤالك سو برغا دخل ما قرات نعيب ما قولك انه دفرتي حسبه شيء كيسن تدوصع